dhinaca masjidka ee buur fuule walaalaha kheyrka jecel kutubadan afarta xabba ah waxaa iska leh mawliid xasan cali $100 uu soo dhiibay 50 kitaab oo abi caamir waaye hooyo xaawo axmed ayaa loo bixiyey 4-2-3-3 u dambeeya muraadka alla u sahlo kitabka kale waxaa iska leh safiya yacquub iyo gabadheeda ayaan cabduqaadir 50 kitaabay soo dhiibtay iyadana waa kaas muraadkooda allaha sahlo maxamed xasan sheekh 1-7-7 u dambeeya asana kutubkaas kaleu leeyahay oo saddexaad muraadkiisa allaha u sahlo waxaa kaloo kutub soo dirtay umi jamiila maanta oo jimca waxaan joognaa masjidka ee buur fuule gabagabada ramadaan waa kasoo gaarsiinay in kutubada aan keenno kolley hadhuun waa la duci doonaa faatixada waa la maraa waxaa jirtaa daahiro jaylaani abukar oo $2,000 masaajidka buur fuule kusoo daqeeda si dhismaha loogu bilaabo haddii ilaahay id marka culimmada iyo kulli waa la wadaagi doonaa laakiin hadda kutubadii waa kuwaan masaajidkaani joognaa
waxaa ku yeeray maxamed xasan sheekh hal xidid toddoba sideed asagana konton kitaab boqol doolar oo dhiibay ubin jamiila oo master joogta ayadana boqol doolar ay dhiibtay waxaa lagu bixiyey konton kitaab caabaheed oo dhiibtay ayay u bixisay dhammaantood dadkaas afarta qof ee waa afar intaas kadacay waxaa jirto daahiro jaylaani abuukar gabadhaas sideed saddex saddex gabadhi waxaa u sheegay masaajidka amiismiisa wax lagu bilaabo ilaahiyaanoo bilaabaaa bilaaba bilaabo meel allaa ka dhigo lacag laba kun oo doolar ee masaajidka kusoo sii qadaysa intii anaa ku bilaaba marka bilaabe bilaabo meel allaa ka dhigo masaajidka banaan saalo lacag hadda ma wado laakiin waa jirtaa kuweyjinaa insha allah bismillaahi jabiil hase ahaatee maadaama ramadaan gabagabaya waxaan kasbanahay dadka inaan inta ka sheego daruuriba waxaa jirta oo kale umu maryam jiilaani waxay ahayd gabadhii masaajidkan bilaawday shan boqol doolar lacagteeda ugu bilaaba qaybta haddana meeshaa soo maraya laba boqol doolar haddii oo dhintay aa loo bixiyey waa laba kun iyo laba boqol abtigeeda qabliga allaaguwaasiiyo allaa saalo waxaa kaloo jirta axmed abuukar saara maxamed weydiis ah kaasagana wuxuu bixiyey laba boqol oo doolar axmed abuukar gudaashiisa sanadaasa intaas kaba culumada soo dhawaada waxaa ka misaal in la bilaabo tawfiiq ilaahina waafajiyo soo dhawaada see wax weydiin see la qorsheeyo bacda ciid inaan bilownaan rabnaa haddii aad la idino waa dabaqii labaad ummadda muslimiinta muxsiniinta waxaan ku sheegaynaa haddii aad la idno maalinta ciidda wixii ka dambeeya inaanu bilaabano biyaanadii labaad waana u ducinaynaa ummadda hadda kansigoodii aakhiro iyo kii adduunyaba weeye inay ka faa'iidaystaan oo haddii namaayo shadaqada jaariyada ay haddii namaayo ka faa'iidaystaan wax ku darsadaan annaguna ilaahay baanu baryaynaa waa u ducinaynaa annagu xoogeedana waa kutadawacaynaa cidii naxariirso haddii aa ka shaqeynaysa sidaadoo kalena ayagana waan u ducinaynaa ajarka iyo xasanaadka khayraadka wax ku leeyihiin insha allahu alkariim marka masaajidu saasu noogu bilaabanaya bacdalciid insha allahu kariim bismi illahi raxmaani raxiim sida sheekhu u sheegay cid nasiibla ayaa hesha maxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi qofkii masaajid dhisa waxaa loo dhisayaa jannada dhexdeeda waxaa looga dhisayaa guri marka cid walba oo ka mid ah oo muxsin oo ka qayb qaadan karta cid walba intay la baxday leedahay ka qayb qaadataan leenahay masaajid qaybta hoose waad u jeedaan maanta waa lagu dukaday qaybta labaadaa dhiman insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kasta oo maanta nasiib u yeelata wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannata carduha kacarbi samaai cuddat lilmuttaqiin aan leenahay ilaahay ka amaal mariyay intii hore intii soo socotana waxaan leenahay usoo kale horumar aan leenahay insha allahu tacaala waana noo bilaaban doonaa waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala cid walba meeshay ku amantay ilahay ka waraabiyo ciddii ka qayb qaadata insha allah saasaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullah dadkii oo marka koo masaajidka la duminayay jihaad dheer iyo dadaal dheer lasoo maray culimmadii markaas goobjoog ahayd xaajiga ka mid yahay xaaji soo dhawaaw maanta ii shalay masaajidka iyo sida hadda la damacsan yahay soo dhawaaw bismi illaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa man laa nabiya bacdahu waaalihi wasaxbihi ajmaciin ilaahay maxadaleh alxamdulilah qaala allahu tacaalaa ilaahay wuxuu yidhi innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billahi walyawmi aakhir masaajidka waxaa dhisaa nin ilaahay rumeeyey aakhir rumeeyey oo aqaama salaa salaada oogay waaata zakaata zakada diimay kaasaa masaajid isaa ah oo walaa maqsha ila allah ilaahay maan idkaa ka cabsahayn fa casaa waxaa hadiig ahaa
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين واسئين أهادين كوهنونين كيف وزير التواصل معهم الحمد لله مؤمنين في نور السلام درات قيب تهر النور السلام أحد وحاك رجيه هنا قيب تلماتين هاي نور السلام وأبو دعيني هذا نسيح أبو دعينا دعي واوتنا بي واوتنا إلهي أدوني آخر الله جالسي أمين وحا أدر لديها أدوني آخر واي وحا أبو دعينا السلام كان أنت سوكا المسي أدوني آخر طام إلى هاي رسول نيل الأول آخر طام الأسي اللهم صلى الله عليه وسلم شاهد الرحمن سو دوا وحوا امامكي مسجدك بور فوله شقده مركي ان بلاويني لعقها غانتيس ان كسلمي جيرني او هوش ان لا بلاوي سو دوا شيخنا لبي هل بسم الله الرحمن الرحيم ان شاء الله تعالى وحي يعني دواوين وانا علمدا جيسي الدعاء ان شاء الله تعالى وفرحصنا ميلان كهدلنا مبا جوغنا الهي ان شاء الله تعالى مالكي ادنو بالله ويسن هير aan joognay adna heer kale aan joog ka tirayaan joogna marka insha Allah ta'ala waxaan ku faraxsanahay adana insha Allah ta'ala rajaynina rajween aan ka qabna qaybta labaad waliba in taqsiis taqsiibadan oo dhismi doonto insha Allah ta'ala ilaahay idinkiis waa idin doonayna ilaahay idinkiisa asal waan ajibi jirta hadana na ajiba ilaahay idinkiisa tobadan oo aan baleenayna nabi ku xigeen man dalla ala khayrin falahu ajr mithlu ta'ili afki khayr tusiyo kuwa subiyan ajr kooda ku dhuleeyni niki subiyan laga nusaamay maayo اللهم بلينا ذكر صدقات صدقنا يوحى لنا إلهي بإذن إلهي من الغنيمة وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وحد بإحسان إلهي بإذن بدله بدل كاسمك آخر قبل ما نجون كنا في الماضي يقولات كذا الشيء ما هو كل يبانتين يلي بان آخر اسم ترتاع ذكر صدقنا يوحى إلهي بإذن بلنا قاضي بلنا كأسار الدرق أنا قلت بموها بلينا إلهي نوعك بريا إلهي عماشان قبول الله كبير آمين كل علماء السيدة إلهينا أنا ونرأنا أن الله يهي dadka ka muxsinin ta oo misaalad kan awl ka qayb qaatay iyo kuwa nasiib u helin balaa waxaan ku xusaynaa diyaaradaas la wada in ugu daraa